dadweynaha ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee soomaaliya mudane brofeysar xasan maxamuud sheekh sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena cabdiqaadir cali xuseen ee koronto shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud qaar ka mid a shacabka soomaaliyeed oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub mudane xasan sheekh maxamuud iyagoona ka codsaday inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay oo hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud. Ayaan tahniyad hambalyeed u dirayaa annagoo ku hadlayna dhalinyarada magacaygana waxaa la yidhaha maxamuud cabdul culusow. Waxaan dooranay madaxweyne dalka iyo dibadda laga waafaqsan yahay, anukuna ilaahayan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloon helnay nicmo weyn, nicmo weyn oo badan aan helnay. Magacayga waxaa la yidhaha baashi dhaqane shukri. Waxaan u hambalaynaa madaxweynaha cusub oo hadda la doortay, waana taageersanahay. Maxaad ka rajaynaysaa marka? Rajo waxaan ka rajaynaa in mustaqbal fiican uu noo dhiso. Waa loo begay doorashada, waan u begnay, waan u hambalyaynay, waana mihi la rabaa laga taabtay, waana Soomaali way wax anfacay. Saas sidaasay tahay. Waxaa u dhiman, waan intaasoo ku sii daraa madaxweynuhu, may hadda joogta ka sii qaado. magacaygu waa maxamed xaaji jimcaale tifo oo loo yaqaano maskiinka. Waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka cusub oo hadda marxaladda soomaaliya ay ku sugan tahay. madaxweynaha cusubna aad ayaan soo dhaweynayaa jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud. magacayga aabahay cumar maxamed maxamuud cumar cambuulo. aad iyo aad aan soo dhaweynaa, waxaan ku faraxsanahay inuu ku guuleysto habaan mudane xasan sheekh maxamuud. aad aan soo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay, waan ku sugaynaa rajo fiican aan ku sugaynaa iyo wadda horumar iyo nabadgelyo aan ka sugaynaa. waxaan salaamayaa madaxweynaha xasan sheekh maxamuud ee soomaaliya. waxaan u hambalyeyn oo ku faraxsanahay boqolkiiba boqol, laakiin waxaan ka codsanayaa inuu magaalada iyo dadweynaha iyo shacabka inuu wax ka bedelo oo fadhiid noqonin dadka waxa u qabta dalka iyo dadka iyo dadweynaha dalka waxa u qabta. waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha cusub brofesor xasan sheekh maxamuud. waxaana u malaynayaa inuu yahay nin samata bixin karo dhibaatada Soomaaliya, wuxuuna ka soo shaqeeyey arrimo fara badan oo bulshada ka mid ah waxbarashada, siyaasadii hore Soomaaliya. waa nin cusub, waana taageersanahay isbeddelka. Sheekh Shareef Sheekh Axmed Guddo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, waa asigana waa nin wanaagsan, sida codkarnimada leh u wareejiyey walaalkiis xasan sheekh maxamuud oo codka ugu wareejiyey madaxtinimada dalka soomaaliya. xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya waddanka iyo dalkula wax u qabto oo horumar aan gaarno. waxaan ka codsanayaa madaxweynaha soomaaliyeed ee iminka xilka loo dhiibay waajibkiisa inuu u guto si daacadnima oo ay ku jirto danta iyo diinta iyo shacabka soomaaliyeed, sida uu horay u ballan qaaday ama asigaba loogu dhaariyey. waxaan leeyahay xilkaaga gudo iyadoo daacadnimo ay ku dheehantahay. waxaana ka codsanaynaa maadaama aan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed in waxbarasho oo uu noo sameeyo lacag la'aana. waxaan u arkaa aniga waxaa la yidhaahdaa caashe xasan maxamuud. waxaan ku magac dheeray caashe burunti. waxaan dowladda laga yagleelay dalka Soomaaliya. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo tii aan ixgelin oon aana raadin oon afaara qiimil gali allaha kaa dhigo. madaxweyne daacada oo dalka hogaamiya oo dadka barastaa soomaali maanta qateen ku jirtaa sarsuuraha ka bixiya allaha kaa dhigo. dowladdan lagu dhawaaqoy midda xalla noqo dhoor guyay noqo midaan dhiig sakoeya quban miday midabada u aasaan rag dhaarsan noqo caalamkao dhamma midow soo dhaweeyo noqo dhuunaqaatiya afmiishar dharbaaxlo noqo
وان كدر الرئي مدي أن كدر ننقو تلكون وذهب الدنيا نبى أكسون وحو عدا قد ضايا درا قرسون وريان نلو دارين سوماليا إسداء دولغا وحان موغو عموا دقال كبادن وحان ديلينا ولكن ضد نوغو رون وريان نلو دارين سوماليا إسداء عبد القادر علي حسين كورنتو سومالي شانل مقدشو